garashiyo wanaag farxad weyn bay noo tahay maanta magaalada muqdisho caasimada gobolka banaadir aan ku soo dhaweyno fanaaniinta qiimaha iyo qaayaha leh ee nooga yimid dowladda deegaanka soomaalida etoobiya ee magaalada jigjiga suldaan seraar iyo weliba fanaankeena xariir waxaa halkan jooga abwaanadii fanaaniintii isku duuban suxufiyiintii oo idin leh ku soo dhowaada dalkiina hooyo ku soo dhowaada magaalada muqdisho waxaan u malaynayaa weliba waxaad ku soo aadeen waqti aad u fiican oo ciiddii ay soo dhowdahay fanaaniin kale oo timidna way jiraan marka waa kan saaxiibkiina khadar keeyow abwaankii halkan fadhiya cabdidhaanta ayaa halkan jooga iyo gabdhaheenna marka waxaan idin leenahay ku soo dhowaada aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay baxda saxaafadda inaad kugu soo dhaweyno magaalada muqdisho wax badan waa laidin daawaday fanis badan waa leedihiin reer muqdishona aad bay idiin jecel yihiin marka waxaan u malaynayaa toddobaadkan ciidda in aad noo soo bandhigi doontaan fankiina iyo suugaantiina iyo weliba waxyaaba aad u fara badan oo shacabka reer muqdisho iyo soomaaliduba ayaad ugu farxaan abwaan haye maasha allah mahadsan bismillahi raxmaan raxiim galabta hoteelka xaawataako waxaanu ku soo dhawaynaynaa fanaaniin mujtamaca soomaaliyeed aada ugu qaaliya annagana aada noogu qaaliya anoo ku hadlaya magaca ummadda soomaaliyeed iyo magaca fanaaniinta soomaaliyeed iyo magaca abwaaniinta soomaaliyeed ku soo dhawaynayna magaalada muqdisho hoteelka xaawataako suldaan seraar guhaad iyo fanaan xariir axmed cabdulaahi waxaan leenaa soo dhawaada dalku waa dalkiinni dadkuna waa dadkiinnii magaalada muqdisho ku soo dhawaada gacmo furan iyo qalbi furan ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogtana waxaan leenahay fanaaniinta martida inoo ah la soo dhaweeyo gacmo furan baan idinku soo dhaweyna dalkiinni baa timaadeen caasimaddii magaalada muqdisho aa timaadeen farxad ku jooga farxadna waxa weeye barnaamijyadiinna iyo howliinna ku qabsada waa idin garab taagannahay hiil iyo hooba wax kastoo aad noga baahtaan haddaanu reer muqdisho nahay anoo magaca reer muqdisho ku hadlaya shacabweynaha reer muqdisho waxaan leenahay si fiican oo kal iyo allah baan idin soo dhaweynaynaa magaalodiinnii caasimadiinnii barnaamijka aad qaban doontaanna ciidka haddii ilaa hidmo waa idinkala qayb qaadanaynaa haddii ilaa hidmo garabkiinnaan taagannahay guulaysta bismillahi raxmaan raxiim aad bay farxad noogu taoortay inaan soo dhaweyno fanaaniinta nagu qaaliga ah bulshada soomaaliyeed mujtamaca soomaaliyeed oo dhanna aada qaaliga ugu ah suldaanka suldaan seraar iyo xariir ku soo dhowaadaan leenahay gacmo furan niyadsami iyo kalgacal reer muqdisho ay idiin hayaan aad baan idiin soo dhaweynaynaa waan ku faraxsannahay maanta magaalada muqdisho inaad timaadaan iyadoo xiiso badan laydiin qabo bulshada soomaaliyeedna aad idiin jecel yihiin aad baad u mahadsantihiin baafo abwaan cabdiracaaqilka iyo abwaan cumar bashiirba dee hadal badan haanma buuxiyo waa intay sheegeen iyo intoo kaleoo aan ku darayo soo dhowaadaan leeyahay saaxiibaday suldaan seraar iyo xariir marka hore waxaan salaamayaa shacabka soomaaliyeed meel walbay joogaan marka xigta waxaan aada ugu faraxsanahay inaan dalka hooyo aan ku soo dhaweeyo walaalahayga qaaliga ah kala ah xariir iyo suldaan seraar oo ah laba fanaan aad iigu qaali ah waxaan kaloo rajaynayaa fanaaniinta kaleoo ayagana maqan inay dalka sidaas u yimaadaan dalkooda hooyo kuna qabtaan bandhigyada quruxda badan ee lagu maaweelinaya shacabkooda iyo dadkooda quruxda badan waana mahadsan tihiin waxaan leeyahay mar weliba soo dhawaada gacmo furan ku soo dhawaada haddii aan nahnay baahdi muqdisho xagga abwaaniinta ama fanaaniin ama muusashino intaba annagoo iskugu jirna waxaan idin leenahay ku soo dhawaada dalkiina hooyo soo dhawaada asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan marka hore halkan ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha soomaaliyeed meel kasto adduunka dacaladiisa ka joogaan gaar ahaan dadka magaalada muqdisho ku sugan waxaan rabaa maanta inaan halkan kaleeto ku soo dhaweyno walaalaheen fanaaniin nagu qaali ah oo ka imaaday dowlad deegaanka soomaalida gaar ahaan magaalada jigjiga oo halkan u yimid in ay ku qabtaan bandhig fanaadkooda ay ku soo bandhigaan maxaa la dhahay show ay ku qabtaan magaalada muqdisho ayaan u fadhinay halkan inaan ku soo dhaweyno suldaan seraar guhaad iyo xariir axmed cabdulaahi oo ah dad fankooda aada loo xiiseeyo waxaa halkan kadaata ku soo dhaweynaya fanaaniintii soomaaliyeed abwaaniintii soomaaliyeed iyo wariyaal badan oo soomaaliyeed dad aada u tiro badan oona magacyadooda aana soo koobi karin baa halkan ku soo dhaweeyey ayagana waxaan leenahay magaaladiinnii baad timaadeen caasimadii ummadda soomaaliyeed baad timaadeen dee marti kuma tidiin waxayd u imaadeen magaaladiinni baad u imaadeen
شوغا أيضا قبل دونتان إن شاء الله ضد كويلس عن دونان لكن واحد يوم بعدين إنه شو قبطان مركا نحلنا مرة بعد يوم مرة تحت سؤال هذا وحنا أدقوا بهذا علنا نقف كسته وكالين كجستي إيمان شو هذي يوم حلها إنه مقالة ذي إنه يوم بعدين فنانين تكلوا الصوماليات نحلنا هاي مقالة هل يوم بعده وضن كوان نبض طلقوا إيدين بهاي هاي أدين كانوا ضد بهنتين وضن كي ماذا وضن سنتين السلام عليكم وعلى السلام يا دمان أنت سودوين سيولا لي هنا قالك وحالي أنك سودوا دلكي نهايو وحالي هاي مرلبادي مرستحات بسودوا وحكلون ده مقرن أدبن فرح سنة وحن برتنك سودوين لا لب فنان ونقو قالية ومدة صومالية دوردن ميرو البيتشوغان حرير أحمد يسلطان سيرار وحالي سودوا ودن كيني بات سمادين أدن واندين شعال لهاي وحالي هاي آذي آد سودوا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما وحصلام يا شعبينا الصوماليين ملك سيتشوغان فنانين تا أبوانين تا. بحضا فنك قدرتون رت هذا يانو سلام يا وحاكلون سلام يا. مرتقات قرحة بدن يا أبوانين تني فنانين تنس كشرة. نو سمين. وحنا لنا هاي تلك وطال خيجي ونكلونا هاي ووطن خنجي. تدعنا هذا تحلها بانون مني. مركها وحندي لها. een soo dhawintiin qaaliga kulli kama marmi karo waxaan ku soo noqon doonaa hadii la yiraahdo waaye fanaaniin ugu qaaliya abaniin noo sii helanayd ayaan u nimidnay een wadankuna waa wadanka naga kulli waa een waa hooyadii Soomaalida dhan een xamar ninkasta oo Soomaaliya waa meeshiisi marka aad ayaan idin salaamayaa abaniintii fanaaniinta isku timid ee aadkiyaadka qiimaha noogu leh dhamaan shacabweynaha ayaan u salaamayaa iyo een kamerabaanada aniga oo ugu qaaliga asda fiican xuduubay بسم الله الرحمن الرحيم مرحبا بكم ماذا علنا يا أصحاب تقرح ذو بدنها ريحي فردسة يسوق شرطة أبوانا ذا ورياشة فنانين تقالقة أدبنا وفرح سنة هاي إن أنا أهان ما أنت أن رحت هاقنا هاي عاصمة أمد الصوماليات مقدشة فرحت بين أيتها إن بدن بان كل تشوينا إن بدن بان كتامي إن سود حستاقو لكن الحمد لله ما أنت ما رحت هاقنا هاي يوضو سوق روح بدن أنا يا ولالك حرين لوغو سودوي دي صوماليا وحويان مدى الصوماليات ماشي لوجا الرمني ومدى الصوماليات ماشي ذويان أتبنى وقفر حسنا نحتاج أن هاي إن شاء الله هدول هرالك النقطة وحنقبل دونا برنامج عيد إن شاء الله هدول هرالك النقطة برنامج خروح بدن وضد كهيا جا إيو تاجريا شايدا إيو عن وقت في عوض قادم دونا إن شاء الله هدول هرالك النقطة مالك عيد هبين